agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Jaamac Diiriye iyo wufdi uu hoggaaminayo ayaa soo kormeeray xarumaha caafimaadka degmooyinka Qoryaale, War Cibraan, Beledhiig, Dhoqoshey, Qurlugud, Dhagax Dheer, Shasha Cadde, Dhiriyeeli iyo Coodanle, waxayna wufdidani sidoo kale xarumahaasi caafimaad geeyeen daawooyin. Maamulayaasha xarumaha caafimaadka ee ay mas-uuliyiintani booqdeen ayaa uga warbixiyey sida ay ugu adeegaan dadka bukaanka ee soo gaadha. Waa health centerkii degmada Beledhiig, waxaa ku xiran population fara badan, xagga ilaa iyo Shasha Cadde, xagga ilaa iyo Dhoqoshey agteeda, xagga ilaa iyo xeeranka meel la yahdo Buhol agtiisa. Caruurta bilaa nafaqada iyo antenatalka iyo majooga iyo bostinatalka. Marka hawshii caruurta iminka waxaa jirta abaar baa jirta, caruurta bilaa nafaqada aad bay ugu fara badan yihiin. Xanuunadan ugu soo kordhay ugu fara badan waxaa ugu badan shuban oo dhiig leh oo biyo leh iyo qufac noqday oof. intii ay kormeerkani sameynayeen, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku waxay guryahooda ku booqdeen dad u jiifa xanuuno kala duwan, waxayna siiyeen daawooyin. wasaaradda caafimaadku muddadii ugu dambeysay iminka labadii wiigii ugu dambeysay waxay ku jirtay ku shaqaalaha xarunta jooga heegan bay ku jireen. wasaaraddu waxay iyo gobollada iyo shaqaalaha ka howlgala meel waliba waxay sameeyeen dadaal fara badan. daryaalka caafimaad ee bulshadu u baahan tahay ma wada gaadhsiin karno, hase yeeshee intii tamartayada inta aynu ka gaadhi karano, intaan xogtooda soo heli karano, inta ay geed koostoodan ku gaari karano, waxba ka hakran mayno. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka inay soo booqatay, sida gurmadka degdegan la soo booqatay dadka xanuunsanaya. Meelaha miyiga ku jira waxaa xanuunahaya iyo caafimaad iyo waxay ka tari karaan ilaa ka tari kare, daawooyinkiina way siiyeen. Aad baan wasaaradda caafimaadka goobta ku leeyahay suduwaha, aad baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahay baa mahad leh. Habeen iyo maalinba wanaagsan bay dadku ugu shaqaynayaano. Tee aad iyo aad u dadaal badan. Waxaan joogaa xanaanada Dhoqosh, si fiican bay noogu shaqeeyaan. Iyagoo dawooyinkii waxtarka lahaa iyo maqanaysa wixii loo baahnaa u siday degmada way mahadsan yihiin iyagu. Waxaan oran lahayn anigoo xagga anigu ka tirsan xagga MCHK iyo xagga guud abaara gurmadka abaara wasaaradda caafimaadka na loogu wareejiyay wixii biyo dhaamin anigu oran lahaado. Dee waa dadaal badan yihiin wasaaradaha kale, way ka dadaal badan yihiin iyo ciddii kaleba. agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Jaamac Diiriye iyo agaasimaha waaxda hooyada iyo dhallaanka ee wasaaraddaasi Dr. Cali iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Yuusuf Dirir ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dhabta ay ku soo arkeen degmooyinka ay gaadheen. xaaladda caafimaadka ee dadku waxaa ka jirta meesha nafaqa darro aada u ballaadhan. waxa kale oo aan meesha ku aragnay habsami ay u socoto shaqada wasaaraddu oo dadku ay si fiican uga shaqeynayaan. aada iyo aada ayaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda, wasiirka ugu horeeyo, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda qoyska oo iyagu halkan noogu yimi intiina nala kormeerayay dhulkaas, taladoodana na siinayay. waxa aan anagu ahayn oo socdaalka iyo ku waajahnaa xaaladaha gurmadka abaaraha oo aan doonanay ilbaaxaddaan soo aragno waxoogaa dawo ahoo wasaaradda loo keenayna oo gobollada loo qeybiyeyna halkana soo gaarsiinay si looga hortago xaaladaha degdega. dhulkaasoo dhan waxa weeye xaalad isku mida baa ka jirtay. hase yeeshee waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ka howlgala goobahaanu tagnay iyo kuwa kale wareega oo runtii markaanu tagnay goobaha ay xanaanooyinka dad u heegan oo wasaaradda caafimaadka ah ay shaqada gacanta ku hayeen. waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha aan dhulka u tagnay oo ah dad xogtoodu markaad wareysato iimaan qaba oo wixii loo qabtayna sheegaya, waxa ka dhimana sheegaya, ku baraarujinaya, kaga farxinayana reer Togdheer ama reer Burcaba in dhakhtarkan haddii Ilaahay yidhaahdo sanadkan January marka la gaadho uu noqon doono dhakhtarkan ka duwan. wasaaradda caafimaadku waxaa jooga 60 ambalaas 20 maxaa leedahay 3 sano ka hor waxaa joogay 20. waxay ambalaasyadaasi meel kasta oo ay joogaan dadku waxay kasoo qaadaan dad bay kasoo gureen. intaa haddana dhibaatada haysatee kale waxay wasaaradda caafimaadku uma hayso wax ay ku dayactirto inta badan iyo baatroolka. waxay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo kajaba iyo ka baatroolka lagu shubay isu geygeeyay anagu waxba siinba intaas sameeyaan. mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco.